la waxaan kuma aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa xaggaana aad iyo aad baa laga soo markaan soo tegayay la isoo ambabixiyey guddoomiyaha iyo maamulka gobolka Istanbul. Aad iyo aad baa laga soo dhaweeyey dhalinyaro odayaal wax walba aad baa iga soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Haye, ka war qabow markaa soo gashay magaalada. Qabow ma aragtay? Qabow sayid ma aragtay? Haye. Maxadarinta? Kuleelka waa ka soo tagtay? Kuleelka waa ka soo tagtay, waa diyaarada, waa ka saab tagtay baa arkay ba. Daqadeeda wada baraf. Haye. Marka ka soo tagtay, aniga dhanaa baraf baa noqday. Kuleelkii xamar waa ka baxay? Haa. Waa gartay. Okay. Hadda dhaqtar aad jirtaa, dhaqtarku waa ku kontrolay. كان اسبيتال جبت كلسوني ذا كور هذا حدري مسا كلسوني بعده دري مسا هاي عبسي حيوان ما علينا مركا إن أد عف ما تكاد وما تصوم عليه نكون زوج عيان هي رجينيسا لباتها كوسو جرت شعب كصومالي بعد وقت انقذن لب كل وجيستي فاي كحوم عذن شعب كصومالي مين ولا بيجوعان نك لب كان كوجيستي مز جرنيسين ماي هاي اسمه جرني نميا شكلها سبب واحد يجي شيء مركز حقيقي جبت لي بصاص بصاصة جبت اوكي حافظتك تقريب لا انت هود كور مركني كان الساقة شعب موها ميسوحوها اسكري مي اسكري دوية بالله ما ترسم سي اسكو براتين مركا اسكو براناي لم بركي ساقة ورنا صحبنا ايقا صوا عضاي اي بعدي سيدي بيقو صار راعي قبر دا قبر وزيح او الساقة سيقانا او اذيقان صاحباتين أنها صاحبين صفحة شال بس كل إحنا لمرة كقاعدة ميسة قون هاي لمرة كايو عاوي قرب كوا عنا يا مرة كيسوا عضي كبر يسوا عضي سجي لمرة يسيد بوكس فرستي كبر دي ولا سيد داي قلب كي سن سبيح ولا سيد داي سيد بيجوا يعشري واقف كم تبلو هذا يعشري أنا وش يسارك همين كده بقى يعني لقب ماي هاي أجيك كل أنت ما بنانكم سكوري. كوري. هاي ما حد عقد. كوري وي وي. هاي. قاعدي كيسايان قاعدي كصاقل بودهاي. أنا مكلي يفرد ما يتقدر بنتاعنا أنا. خريب قاعدي كده قاتشي. قاعدي أديكوا صارون ده قاتشي. ها. أديك رالي كم هاي. رالي كم هاي. واتا. حوجي حوج بو وضي حوجي. ماشي أنا ولا محترك. صح. ما حجرك بوساسو وبنا مقالات بنان كده. ها. هاي. كاسكي ما استغالن ما استغالي انت ما استغالني انت غاري وصل الدغلسين ماي حمها مركو غاري وكحيني اديغا مركا عادي سوماي رو غاري كحيني ما وجيدي هاي لكن حولي بو وداي وا قرت والله في طقاط كساري هاي في طقاط كساري او استاتشي بس ولد وقفتي بس كولد وتي مس قريوا بس ولد بوتي هاي كما صولد دي واسك عند سك قفتي سكولات دي مكا يمدن استغالني كو دي وحو كهرباء سكولات دو سوقات يا كفص دبو سوقات ما سكولات هاي هاي كو شيء وكو دونا يا كويري خاصة بسكالي بودا هاي انا هو الله تغان خلو تغالمي انا يمدن دا تغالمي بحو يكو دفتي بسكولات دي بسكولات دو كو دفتي هاي انا يمر كان داعي سو جاري سو كحاستي تلفن كي يوقات الرك كي يوقات روك تغي رك عقل كو اي يوقات واتا يا تليفونك مركا حبض دي مركا يرتي وحبض لو غرفتي ماشو صودات كما دوين تلها وكا دواء حي حي من الانيارة ريبا سوقاتي قاربية دهن قاري قاضي عاد بان وصعدا ارضي بان سوقاتي مناكو قاضي قاري نوعوها بس هو تسر ها حي السبي ما هو قارتها ها waa gartay haye kii wi soo qaaday meel xafad oo dad joogsho mutaqana oo meherad iyo wax leh magacayd xafada magaranay adigu ma jirku nuuduway ma jirku nuuduway haye yeesha si dhigay xudhayl dadka ilaahay u tag iski way wadi ma tii xudha xuq kuma qaban karno la mudal hal saac meesha oo lay haye rid ma hayo ana askarta haye askarta loo tii ha haye wuxuu askarta soo qaaday isbitaalka ay keenay مركز أنا فوما وقعدت مسافر لكن. وقعدتي. وقعدت. هاي مجهول مركز أي أبيه. هاي أبتون مجهول. هاي حقيقي جرسي.
حجرتي بو هول بو هول حجرتي ها ابنا سنمي سميل بيجوي سكميل جوي ها مرك اديك بوصاص مكان حق جوكتي وعبرشو مس شغلت جوكتي اي بوصا وحير باب جوكتي لما زبري جوكتا مركا ديب كاما قول عاي مس بلوت ميقا جوكتي او بلوت هاي اوكا نيكا اسكريقا اديكا انو حد ايش شكتي انو حبسي كاسو على تليفونك قبل صاحبتا ها inu ka soo waayay gabadha saaxiibtaada ayay mis aragteen kadib mashay keysteen dibka inuu kugu dhacay waxa bal wadaagtay taa sarqna meekeeda baa caawisay ayda ku caawisay ha haye aan lambarkiisa miskaxda ma ku hayn haye taleefanka ayuu ku safaraysnaa marka iyada waxa lambarkiisa wixiisa waxa walba magaciisa wax qas magaciisa sax tani ma aqoon taleefan isku baratay ha laakin qof oo taleefan isku baratay gaarigiisa inaad soo raacdo kalsooni intee la eeg ni kan telefoon aska baratay isma garanaynin gaariga marka habeenkii sidaas ku soo raacday ah qadar socoteedanba haye in badan uliga taalo kulanta ma isdhihin haye hadana qadar la socoteed gaariga marka galay ba damiir dhan boolay qaaday mushaqti gabar walaa shii soo ka inaad tahay u dhibka ka dhaafo haye walaa mis raafsateen in badan ma sabri haye maxaa ku tiraa dadka tiraa maxkamad ah aan ku dhawaa shaqada meena hayn iska fayda hay igada waxaan xaraan iska dha hay anaga tag buu dhawalashiga xaska inuu soo yiraa liwan wana hay haso dha ninkaas waxa uu leeyahay buntaan uu ka baxsaday jubbaland oo tagay waa la soo qabtay buntaan lagu soo celiyay ee haad sanaysaa maamulka buntaan ama dawladda buntaan madaxdeedii annoqoto madaxweynaha iyo waliba ragga ka dadka kala maamulka meesha jooga wasa madaxda maxaa ka cusanay ninka niga waxaan ku xusanayaa tan caafimaad in xaqay laga siiyo haye madaxweynaha duuxii taray markii aan boosi joogay waxii taray lahaa haye aniga madaxweynaha Puntland ajir iyo abaal toorma u hayo sadegaankiisa ku dhaawacmay waxaan Puntland iyo qaban haye hadii aan ka aan ninka xaqay u baan ka rabaa oo maxkamad in laga maxkamad in saaro sharciga la mariyo midan baad sanay midan saas sanay ha ka waran trenka ka waran dhibaatooyin ku gaartay gabdha kale waxa jira Soomaaliyeed oo dhibaatooyin fara badan ku fasila kulmay la dhibaateenayo ayaga maxaa u sheegay gabdhahaasi baaq noocaya maxaa ugu baaqay gabdhaha Soomaaliyeed maxaa u jeedinay laasana waxa ugu baaqay qofka markii hore oo isqaansanayaan qofka iska fiiriyeen qofkaas markii iska fiiriyeen qofnaagsan haduu yahay qofkaas qofnaasna qofna wada muuqanayaan laakiin aniga siday ku dhacday oo kale waxaan uga digayaa in inaysan igana ugu dhicin isan qofaysan aqoon ama iska raacin ama la kulmin meela ana ugu wadahay isan kula kulmin shacabka Puntland waa shacab aad u wanaagsan marka laga tago dad xun qaar ku jiraan Soomaaliya dhan dad wanaagsan dad xun ku jiraan xamarad timid qaab noocay ayaa lagu soo dhaweeyay maxaa la kulantay bal arinta waxay iga sheegtay xaal markaan aan muxtaad dadku aan familkayga ahayn oo ay maqlay in bay soo baxay ma dhan way soo wada boqatay hay marka xamar aad iyo aad baan u mahadnaqay marka soo kuulay xamar ha wuliga ma tigi wuliga ma tigi adigu dhaawacatay ha hay marka aad iyo aad baan u mahadnaqay xamar shacabkeeda iyo dawladdeeda hay tilaabada ugu horeysay maamulka gobolka Banaadir ay qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane taabid oo in gargaar kan lagu soo fidiyay la damaanad qaado adiga hooyo halkana la joogta aabo caawina sanay oo magaalada aan u dirnay ee la damaanad qaado ee maxaa dhilay taas gudoomiyaha iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir maxaa dhilay ari aad baan u mahadcelinay shaqadina si wa tawan leh haye dadka oo dhibaataysan saas si caawiy harjini inaad caafimaaddo maaman doonaya idan la u soo saaray ana weydiiyo oo drinka lagu aadan hawo hay faayis ugu dambeyntii marka had Istanbul aad joogto insha Allah dhakhtarkuna waxa weeye waa dhakhtar wanaagsan kulli caafimaadkaaga ayuu ka fikiri doonaa garabkaaga anaga taagan Soomaali oo dhan ayaa garabkaaga taagan oo Turkiga joog hana qoto jaalida noqoto wax kale noqoto caawa qabowga dhacay waad u jeeday barafka dhacay waad u jeeday saasin ajigeeda banaankan ku tagnay in xilligan oo xilli dambe ay tahayna waxa weeye waxaan u joognaa sidii hadda ay caafimaad tahay ku leed
مركو حرجيني إن العاف ما درجيني يا دولا هيدمو وهي كلنا مكاس نبيان شعب صلايت أو شو كان أسود بيتونا وهاك إن فايزة هاد كلي وهي كلو ريبود هنا نبيان ذيك جسو شيء دونا نختاركو حويري إن ريبود كفايزة الله سو قري سوماليا يو حالة دي اسمال هويري فرق وين aya u dhaxay yiri in waxay u baahan tahay xaalad degdeg ah u baahan tahay isbitaalkan baaritaan mar doonta waa laga saari doonaa isbitaal kale ayaa loo gudbin doonaa oo arimahan gaarka ugu taqsuway kiiska reportka ku qoran marka uu la aqriyo reportka wax iska fuuday ahayd laakiin xaaladu marka la fiiriyay xaalad aad risk u ahayn noqotay waxa jiray tubooyin mid saxrada qaada iyo mid kale oo kaada qaada oo meel qaldan ayaga naftirkooda laba tubo oo laba meel ku kala jiray oo runtii si qaldan wuxuu sameeyay diyaarad intee soo saarnay dhibaato far badan ay la soo kulantay oo waxyaalo badan isku darsamay dhaqtarka caawo dhan waa ay dul tagnayeen marka waxaan rajaynaynaa maalinta berita ah in wixii kale warbixin ahaan idiin soo gudbino oo ama xaaladeed hadba meesha ay marayso ayaan rajaynaynaa inaan idiin soo gudbino aya rajidna faa'izana waxa way waa gabar Soomaaliyeed waa gabar dheerni waa walaasheeni mar walba waxa waajib ah inaan garab istaagno ayaa waajib ah marka shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan waxa rajidna in faa'izo u soo duceeyaan maamulka gobolka Banaadir iyo dadka shaqadan geystay gudoomiyaha oo qofkii saddexaad uu keenay ay tahay halkan caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo marka waxaan rajaynaynaa in ummada Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan inta ka horeysana waxaan idin leenahay sidaas inaba gali xaaladii faa'iisa sidii hore dhaqtar laga ma walwalaayo caafimaadkeeda insha Allah laga ma walwalaayo dhanka dhaqaatiirta iyo waliba barnaamijyada kala ku saabsan marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo anagana waajib aan saaray shacabka Turkiga guud ahaan ummada Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool haddii noqon lahayd jaaliyad iyo dadka kale dhana waajibkooda inay gutaan rajaynaynaa inta ka horeysana waxaan idin leenahay habeen wanaagsan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh